waxa maanta magaaladani buu hoodlay xarunta gobolka Cayn si weyn lagu xusay sanad guuradii labaad ee maamulka SSC, taasi oo lagu aasaasay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xafladda sanad guurada labaad ee SSC ayaa gudahanba waxaa si weyn looga dareemay magaaladani buu hoodlay xarunta gobolka Cayn, waxaana saaka subaxii hore ku soo wabaristay wadada weyn ee magaaladani buu hoodlay ciidamada xoogga SSC oo halkaasi gaartay gacyaar ku maray. Sidoo kale tignikada baabuurta gaashaaman ee tignikada ayaa iyaguna halkaasi daba socday ciidamada gaardiska ku mareeyay suuqa dhexdiisa. Gabagabadii waxaa la isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee xabada stadium, halkaasi oo ay dhammaan dadweynaha reer Buuhoodle ay ka muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin xuska sanad guurada labaad ee maamulka SSC. waxaana goobtaasi ka hadlay oo hadal dheer ka soo jeediyey hogaamiye ku-xigeenka hoggaanka SSC Corneil Cali Sabari, isagoo halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kula hadlay shacabka reer Buuhoodle. maantana waxaa ka soo qayb galay dhammaan hoggaankii SSC oo isku
ahaatee maaha markii ugu horreysay ee laga xuso magaalada nibuu hoode xuska sanad guurada maamulka ssc xafladii tan ka horreysay ee ugu horreysay sanad guurada ssc ayaa markii ugu horreysay laga xusay magaalada nibuu hoode xamse xasan geelle telefishinka darwiish buu hoode